Assalamu alaikum wa rahmatuhu wa barakatuhu kulanti wanaagsan meel walba joogtaan iyo si kasto aad nola socotaan ku soo dhawaada xaaladii ugu dambeeyay ee kulamo kala duwan oo magaalada Muqdisho ka socda kuwaasi oo xal loogu raadinayo xaaladaha iyo xasaradaha ka aloosan magaalada Muqdisho laguna dajinayo xisadii ka dhalatay muddo kororsigii baarlamaanka Soomaaliya ee heedaha kala duwan ee dawladda federaalka u sameeyeen iyo waliba sidoo kale too arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii u dambeeyay baa kara la isku maandhaafsana magaalada Muqdisho ayaa dhowrkii habeen ee u dambeeyay waxa ay marti gelisay dhilooyin kala duwan oo ka imanaya dad aad moodo in aysan danweyn dalka dadka iyo shacabka midna kala hayn taasi oo shacabka Muqdisho uur ku taalooyin iyo mahadhooyin horay u soo maray xasuusiyay taasi oo barisamaadkii marka la fiiriyo iyagu oo dawladaha nabad ahaa wax badanna uusan ka maqnayn dad hoggaanka kula haystay hoggaankii waqtigaasi waddanka jiray ay dhibaato geliyeen waddanka xaaladda uu maanta ku jirana waddanku uu gaaray tiitu lamid ah amaba u eg ayaa ka socota inkasta oo ay u badan tahay in aysan dhicin dhibaatada kayaabkeedu aadka maalmihii u dambeeyay u badnaa iyo waliba hanjabaadaha iyo xabaha kala duwan ee social media lagu qorayo sababtuna ay tahay in dadka Soomaaliyeed aad moodo in ay ka ilbaxeen waxyaabo ay soo arkeen ay ku taxsiqaateen ama ku tala qaateen aysan suurtagal ahayn xilligan iyada ah in dareenkooda iyo dadnimadooda dad kooban oo daneystayaal ah oo aan danta dalka iyo dadka wax badan ku ogeyn in ay meel mariyaan amaba ay dhibaateeyaan magaalada Muqdisho waxaa wali ka socda kulamo siyaasadeed oo u dhaxeeya saamilayda dalka kuwaasi oo badi looga hadlayo sidii xal looga gaari lahaa muranka doorashooyinka iyo waliba tan ka dhalatay muddo kordhintii ay golaha shacabka ee Soomaaliya u sameeyeen hay'adaha kala duwan ee dawladda federaalka ee Soomaaliya taasi oo la isku maandhaafsan yahay aragtiyo kala duwan aad moodo inay ka soo baxayaan bulshooyinka Soomaaliyeed danleyda siyaasadeed iyo waliba indheer garadka aqoonyahanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo iyaga laftooda aad moodo in ay ku kala milan yihiin dadkaasi kala aragtida duwan halkii iyaga laga rabay inay doorkooda muhiimka ee arrimaha bulshada ama bulsheed ay qaataan xalay waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay qaar ka mid ah hoggaamiyasha midowga musharaxiinta iyo waliba madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyaga oo ka wada hadlayay muddo kororsiga ay sameeyeen golaha shacabka arintaasi muddo dheer kulan qaatay ayaa la isla gorfeeyay dhinacyaduna ay uga hadlayeen xaaladahaas iyaga labadan madaxweyne ayaa ku dadaalayay in xaaladda iyo xasaradda la dejiyo kadibna laga wada hadlo waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay waxayna ku dadaalayeen maadaama mas-uuliyiinta ama musharaxiinta ugu badan ay kolkii la fiiriyo dhinaca haybta Soomaalidu ay waayadan dambe ama baasha qabyaaladda ah ee Soomaalida madax martay la leeyahay xagga ayay ka soo jeedaan ayay iyaguna doonayeen in aysan dhib iyo rabshad iyo cadaawad iyo waliba burbur waddanka Soomaaliyeed aan la dhihin idinka ayaa u horseeday wararka la helay ayaa waxay sheegayeen in madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ay midowga musharaxiinta u gudbiyeen fariin ay ka sideen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo ahayd in uu waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u cadeeyay in uu la kulmo midowga musharaxiinta arintaas iyada ah habeen hore kulankii aan horay idinku sheegnay ee ka dhacay aqalka madaxtooyada kaasi oo ka dhaxeeyay labadan madaxweyne maamul goboleed waa Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaari oo Qoorqoore iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roobliye madaxweynaha waxaa kulankaasi aad looga hadlay arrimahaasi kulankaasi ayaana waxaa ka dhashay in labadan madaxweyne loo diro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ama guud ahaan musharaxiinta ayna la soo hadlaan kadibna madaxweynaha loo ballamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo uu codsaday inuu la kulmo hay'adaha musharaxiinta ayaa labada madaxweyne dhankooda waxa ay ka dalbadeen in ay ka jawaabaan baaqi ay horey ugu direen oo ahaa in ay cadeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyay Farmaajo iyagoo u sheegay in aysan
كدونين إن أي أكنان فرين أقتين مدحونا فرماجو ورنجو إذن كأيام وحيدين كسويني وحان إذن كسوينينا وحو وحاين العديسان موقف كينا من مدحونا فرماجو أيار لقبتان يقدون كبارلمانك أما بارلمانك إن انتي ميل مرسي مدكررت سيقاسي لبضا سنيها إذا كلا دون مسوات كسوهر جيدان تاس أيار إذن كسوين عدين تهذا فرماجو فرين كتمد أنو إذن كما أنان سوينين أي كدهان waxay wararka qaar kood sheegayaan in kulanku uu noqday mid la isku fahmi waayay isla markaana uu isaga baxay Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame oo isagu gabi ahaanba diiday hadalada ka soo baxaya nimankaasi waa Axmed Cabdi Kaariye iyo waliba Cali Goodlawe iyada oo ay markii dambe shirka si aan ba qaadeen labada madaxweynayaal ee hore ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo waliba Xilliban Cabdiqaadir Cusub Lacali shalay madaxweynaha mudduxuleedkiisu u dhamaaday mudane maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu isaguna teendada afisiyooni uu kulan kula qaatay wakiilada beesha caalamka waxa ayna ka dalbadeen in laga laabto muddo kordhintii balse waxa uu u sheegay in uu soo xalin doono dhibaatooyinka iyo mushkiladaha ka taagan ama arrimahaasi ka dhashay dhinaca musharaxiinta mucaaradka iyo waliba dadka diidan muddo kordhinta isla markaana ay isku soo laaban doonaan oo Soomaali ay kulan isugu iman doonto mar kale looga tashanayo arrimaha doorashooyinka sidoo kale tara waxaabaha ka soo baxa arrimahaasi uu madaxweynuhu ku soo celin doono beesha caalamka mar kale ay wax iska weydiin doonaan wakiilada beesha caalamka ayaa si aad ah waxa ay uga soo horjeedsadeen talaabada muddo kordhinta ah iyagoo waliba cun qabatayna ugu hanjabay madaxda sare ee dawladda gaar ahaan kuwa lagu waa kuwa lagu tuhunsan yahay in ay arintan ku lug leeyihiin waxa xusid mudan arintan cun qabatayntu wad moodo un in si gooni ah ee laba aragtiyoodo kala duwan looga qaatay labadaasi aragtiyoodo kala ah dadka dawladda fikirkeedo taageersan in ay u qaateen dadka diidan oo dhan oo waxa weeye dadka ka soo horjeeda arrimaha doorashada oo dawladda ma aha kuwa mucaaradkiina ay u qaateen ama taageersani in ay tahay dadka cunaqabateynada iyo xayiraadaha beesha caalamka ugu hanjabayso in ay dawladda kaliya tahay mana aha arrintu sidaas waxa weeye taa beddelkeeda oo ah labada dhinacba cid kasta oo ku lug yeelata waxyaabaha qaska ah ee waddanka ka taagan iyo ismariwaaga arrimaha doorashooyinka ayaa arrintani saameyn ku yeelanaysa waxaa laga yaabaa in dawladda federaalka mas'uuliyiin kamid ku yeelato waxaa laga yaabaa madaxda maamul goboladeeda qaar kamid in ay ku yeelato arrintani saameyn waxaa laga yaabaa mucaaradka laftooda qaar kamid in ay arrintani saameyn ku yeelanayso laakiin ma aha in inta badan way nagu badan tahay Soomaali haddana waayadan dambe kolkii wax uu soo baxo kali aha xamaasad intaynu la boodno in aynu dhinaca wanaagsan uun xaggaaga markaad ka fiiriso dhinaca wanaagsan u fasirato xagga dhinaca kale markaad ka fiirisana aad dhinaca khaldan ee xun u fasirato marka intaas oo dhan waxaa ka muhiimsan bil Ramadaan baan ku jiraa in ay dadka Soomaaliyeed quluubtooda sidii la isugu soo dumi lahaa wanaag looga shaqeyn lahaa in lagu talagalo baraha bulshada dhibaato badan bay wadankeena ku hayaan baraha bulshada dhibaato badan ayay ku hayaan hanaqaadka dawladnimadeena baraha bulshada dhibaato badan ayay ku hayaan marin habaaminta dadka shacabka iyo in maskaxdooda lagu ciyaaro sababtu waxay tahay Soomaalidu inta badan waa xamaasadlayaal waxay arkaan way la boodaan qoraal yar oo qof meel soo dhigay bay arkayaan way la boodayaan maxaad u malaynaysaa qoraal qof kaleeto mas'uuliyiintii baa hadda qoraallo kala duwan qoreysa taasina waxay keenaysaa culays iyo dhibaato wadankeena ku sii kordha waana wax loo baahan yahay la iska kaashado culimada iyo ururada kala duwan ee bulshada rayibka wax garadka iyo cuqaashi oo admooda iyaga laftoodu inay dhinacyada uu la kala safteen ayaa looga baahan yahay in ay iyaguna doorkooda qaataan oo arintan ay isku soo dhaweyn ka muujiyaan tan iyo kulanti dambe Ramadaan Kariim.